qasaare nafi iyo maal leh ayaa ka dhashay dab qabsaday xero barakacyaal oo ku taala magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan xero barakacyaal oo ku taala koonfurta magaalada uu dab xoogan leh qabsaday, kaas oo sababay dhimashada 4 caruur ah. Waxaa sidoo kale gubtay guryo badan ay deganayeen dadka barakacyaasha ah ee xeradaasi ku noolaa, iyadoona xaaladooda nololeed ay tahay mid adag. Dadaallo badan oo ay sameeyeen maamulka degmada iyo bulshada barakacyaasha ah ee xeradaasi ku dhaqan oo ay kaashanayaan kooxda gurmadka iyo dabdamiska ayaa ku guuleystay in dabka la damiyo, walo uu khasaare badan geystay. Maxamuud Aacad, Raadiyaha TV-ga City, Muqdisho.